inuu dadka dacwada ugu baaqo. tobankii la odhanayay almubashariina biljanna, waad garanaysaan maaha? tobanka, lix nin gacanta abuubakar ayay ku soo islaameen. abuubakar sadiiq ayaa sabab ugu ahaa lixda. waxaa ka mid ahaa cuhmaan ibnu cafaan, ood garanaysaan khilaaf khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. cuhmaan ibnu cafaan ayaa soo islaamiyey, waa abuubakar sadiiq. da'diisu waxay ahayd markuu soo islaamay cuhmaan 24 jir ayuu ahaa. waxaa kaloo soo islaamiyey zubayr ibn alcawaam alasadi ayuu soo islaamiyey, ood garanaysaan, oo da'diisu ay ahayd 32 jir ayuu ahaa. waxaa kaloo soo islaamay cabdiraxmaan ibni cawf oo 32 jir ahaa isaguna, ayaa soo islaamay. sacad ibni abi waqaas ayaa isna uu soo islaamiyey oo 22 jir ahaa. talxa ibni cubaydillaah oo 15 jir ahaabaa soo islaamay. raggaasi waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee soo islaamay. 8 qof ee ugu horreeyey ay ahaayeen haweeneyda nebiga laga soo bilaabo, cali bin abi aalib, zayd ibnu xaritha, sa u soo soco ilaayo saxaabigan talxa ibnu cubaydillaah. 8 qof ee isugu soo horreysay islaamka ayay ahaayeen. waxaa ka mid ahaa dadka soo islaamay, hoos ahaan buu nebigu weli dacwadii u wadaa, weli dadka uma wala muujin. qofuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada ugu baaqayaa, dadka ku kalsoonaa, asxaabtiisa, dadka isyaqaaneen, dadka isjeclaayeen, dadkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof ugu yeedhayaa, hoos ahaan ugu yeedhayaa. wuxuu ka cabsanayaa nebigu dacwadiisa inay quraysh maqasho, oy xanaaqdo, oy ka hor timaado. nebigu ma rabo dagaal, ma rabo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabaa dacwada inuu ummadda u gaarsiiyo. waxaa kale oo soo islaamay bilaal ibnu rabaax alxabashiy, bilaal baa soo islaamay. waxaa ku xigay amiinu haadihi lumma waayo abu cubayda ibnu ljaraa, waxaa soo islaamiyey abuubakar sadiiq, da'diisu 24 jir ayuu ahaa. waxaa kaloo soo islaamay abu salama ibnu cabdilazad, waxaa kaloo soo islaamay arqam ibnu abilarqam. ka soco, raggaas oo dhan ayaa soo islaamay. shabaab bay ahaayeen intooda badan, shabaab ayay ahaayeen. tiradooda waxaa lagu tiriyaa ilaa 4 dadka ugu soo horreeyey islaamka, ilaa 4 ayaa lagu tiriyaa. kadib ibnu hishaam waxa uu, ibnu isxaaq waxa uu leeyahay, dadkii haddana waxay bilaabeen inay dacwadii soo galaan iyagoo israacraacsan, rag badan, dumar badan, dacwadiibaa faaftay. maka guri walba waa laga hadalhayaa, guriga labaa islaamtay, guriga qofbaa islaamay. maka oo dhan guux baa ka jira, shanqad baa ka jirta, meelha loo soo socdaa, salaada gaara la tukanayaa, wakhtiyaal gaara la isku yimaadaa. waa maxay maka way isa soo bedishay, quraysh way soo maqlaysaa, arrin baa maka ka jirtee, waa maxay arrintaas? ayaa bilaabatay aayaadka qur'aanka ee wakhtigaas soo degaya. waxay ahaayeen aayaadka la yidhaahda aayaatulmakiya, aayado yaryar gaagaaban ka hadlaya qiyaamaha, saacadda ka warramaya, jannada ka sheekaynaya, naarta ka warramaya, aayaad caynkaas oo gaagaaban ayaa soo degay. si mowqifkaasi meeshu waa khatar, warku wuxuu u baahan yahay aayad la ysku gaarsiiyo, aayaad yaryar oo waxaa soo degay ka warramaya caqiidada dadka ka warrama ay haystaan, jannada iyo naarta ka warramaya, dadka la jeclaysiinaya aakhiro. aayaadkaas ayaa soo degay, qur'aanku uu isa soo raacraacay, aayaad badan ayaa soo degay. nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu fard yeelay isaga iyo asxaabtu inay tukadaan salaad 2 rakacadood oo gelinka hore iyo 2 rakacadood oo gelinka dambe, bas 4 rakacadood wey. 2 rakacadood gelinka hore iyo waa la sii barayaa, 5 sanadood ba imad noota, waa la sii tadriibinayaa nebiga iyo asxaabta. wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, buu ilaahay yidhi. u tasbixsa rabbiga nebi allow, rabbigaa caabud nebi allow, gelinka hore iyo gelinka dambe. 2 rakacadood oo quraad ayaa gelinka hore la tukadaa, gelinka dambena 2 rakacadood. waxaa la tagaa buurta agteeda, dhuumashaa loo tagaa, xaggaasay ku tukadaan, way soo noqdaan. maalin maalimaha ka mida waxaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cali ibni abi aalib oo wala tukanaya. odaygii abu aalib baa arkay, wuu qabtay, wuxuu yihi maxaad samaynayseen? nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan caabudaynay, rabbi ayaanu caabudaynay. u sharxay
waxa uu yidhi diintaada hayso waad fiican tahay wad diintaada faafi ayuu yidhi quraysh warkiibaa soo gaadhay way maqlaan diin kale in maka uu ka furmay sidee looga hortegi guri walba shanqad baa ka socota dacwo kalaa timid waxaa la leeyahay asnaamtay caabudayeen waa dhagaax baa la leeyahay waxna ma dhibayaan waxna ma tarayaan dheef iyo dhib midna kuma hayaan baa la leeyahay waa dhagax aabbayaashiin waxaa la leeyahay baadi bay ku sugnaayeen khamradu waa xaaraan baa la leeyahay waxa soo maka guux badan ayaa ka jira weli xataa aayaadkan ka warramaya khamrada iyo weli ma soo degin cabsi baa meesha ka dhacay quraysh way tashatay war arrintani dhibaata inoo keeni ilaahyaasheenni baa la baabi'in waa la jajabin waa laga tegi maxaa yeelna baa la yidhi maxaa yeelna waa la tashanayaa maxaa yeelna seen uga hortagnaa baa la yidhi waa la tashaday arrimo badan ayaa la isku waafaqay in laga hortago ayaa lagu heshiiyey maxaan ka hortagnaa la yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa aayaad kale ayaa lagu soo dejiyey ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi nebi allow wa andir cashiirataka alaqrabiin dadka qarabadaada ah dadkan kuu dhow adiga nebi allow sokeeyahaaga nebi allow u dig baa la yidhi dacwada nebi allow gaarsiiyey dadkaas ku bilow dacwada baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wa andir cashiirataka alaqrabiin qarabada nebi allow kuu dhow u dig baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa awgeed qofku waa inuu dadka u dhow isaga dacwada uu ku bilaabo xaqa u gaarsiiyo kadibna dadka oo dhan u gaarsiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii u dhowaa uu dacwada ugu baaqo waxa uu nebigu sameeyey casuumad calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu ku sameeyey waxa uu isku yeedhay ree bani haashim qabiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan wixii ka iman karayo oo dhan baa nebiga u yimid ree bani cabdilmualib ayaa iyakuna yimid bani cabdimanaaf dadka meeshaa yimid waxaa lagu tiriyaa shan iyo afartan nin raggii ugu caqliga badnaa ugu sharafta badnaa raggii maka maamulayay oo dhan ayaa meesha isku yimid waa shan iyo afartan nin odaygii baa ku jira abulahab waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam odey kulkulul buu ahaa oo xanaaq dhow ayuu ahaa abulahab guuxa wuu maqlay shanqadha waxa uu wado oo dhan inankan uu adeerka u yahay ee maxamed ayuu maqlay isla markiiba hadalka isagaa la booday waxa uu yidhi maxamedoo dhegayso dadkan kuwala ag jooga waa adeerada iyo ilmaadeerada hadal inan yarna ha noqon waxaad ogaataa carab oo dhan qoomkaagani jilibkan aad ka dhalatay iska celin kari maayaan carab oo dhan way ka adag tahay carab oo dhan baa ka adag iskama celin karina waxaad ogaataa haddii la doono in gacanta lagugu qabto qofka gacanta kugu qaban ugu horeeya waa aniga gacantaa kugu qaban nagama adki maxamedow quraysh oo dhanna inaad nagu dirtid ma aha quraysh waxaan adhex keentay wax ka shar badan ma arag odaygii hadal buu kaga horeeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuuna nebigu hadlinba intuu wixii dadkan ugu yeedhay uun bilaabinba odaygii abulahab ah inkaarta qabay ayaa meesha ka hadlay nebigu ma hadlin calayhi salaatu wasalaam cuntadii buu cuntay siiyey sharaabkii buu siiyey waayahay buu yihi fasaxantihi kadib maalin kaluu nebigu eegtay calayhi salaatu wasalaam casuumad kaluu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam hadalka isagaa boobay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma rabo abulahab mar kale inuu boobo waxa uu yidhi nebigu alxamdu lilaahi axmadu wa astaciinu wa uminu bihi ilaahay baan ku mahadinayaa keligii ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa wa uminu bihi ilaahay baan rumaynayaa wa atawakkalu calayh wa markii ugu horreysay ay maqlaan hadalladan uu ku hadlayo ilaahay keligii waan tala saaranayaa waa markii ugu horreysay ay maqlaan wa atawakkalu calayh wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ilaahay keligii baan qirayaa wax ilaahay la wadaagsada boqorrimada mulkiga khalqiga ma jiro cibaadada intaa kadib waxa uu nebigu yidhi ina araa'ida ninka horseedku carabtu waxaa jira dadka safarka gala meelaha biyaha ayay degaan nin bay diranayaan sahan
waxay leeyihiin arado meelaha meel biyo jiraan noo soo eg roob iyo barwaaqi ay jirto. ninkaasi magaaladu weeyey, baadiyahu tegi, meelahaasu tegi, meel markuu arko roob iyo nimcad iyo barwaaqo ay ku sugan tahay, tolkii buu imanay wuxuu leeyahy soo guur. Salaam waxa uu yidhi waryaadaheen, ninka horseedka ah ay tolkii dirteen, ay ku yidhaahdeen biyo noo soo eeg iyo meel barwaaqo ah, miyuu intuu qoomkiisii u yimaado odhan kaalaya meel banini arko been u sheegi oo kici reerkaa idinoo meel cidla ogey ma been buu sheegi. Nebigu waxa uu yidhi haddaba ina araa'ida laa yakdib, ninka horseedku u been uma sheego ahalkiisa. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ilaaha keligii jira ayaan ku dhaartee, innii rasuulu llaahi ilaykum khaasa, waxaan ahay rasuulkii ilaahay gaar ahaan innika. Allah isoo diray, ilaahay xaggiisaan ka imid, irga rabbi ayaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan innika tolkayo. Wa ila annaasi, dadka oo dhan caamatan dhammaantood ayaa la isoo diray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku wuxuu bayaaninayaa nebigu, waxa uu yidhi nebigu, wallaahi baan ku dhaartee, la tamuutunna kama tanaamuun, waa ku dhimanaysaan ood ku dhimanaysaan, kama tanaamuun saad u seexataan oo kale, waad seexataa ma warbaad lagu haysaa, sidaasoo kalead u dhiman buu nebigu yidhi. Wala tubcathunna, waa nili soo saari oo nili soo saari, kamaa tastayqiduun, saad hurdada uga toosid, waa toosi, sidaasoo kalena waa lagu soo saari. Nebigu dadku waaninaya, wuxuu waaninayaa tolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu ku yidhi wala tuxaasabunna bimaa tacmaluun, waa nila xisaabtami, ilaahay baa inila xisaabtami waxaad soo qabateen oo soo shaqaysateen. Wa innaha aljannatu abadan aw annaaru abadan, waxaana jira aakhiro janno iyo naar weligeed lagu waari oo laga baxay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalibaa booday, waa adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa odaygii soo koriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahabba hadalka laga boobayaa, abulahabbaa la iska wala ilaalinayaa, abu taalibbaa hadalka la booday, waxa uu yidhi maa axabba ilaynaa mucaawanatak, alla maxaan ka jecelnahay inaan kuu gargaarno, wa aqbalanaa linasiixatak, oo naga aqbali og nasiixadaada iyo waanadaada inaan aqbalno, wa ashadda tasdiiqanaa lixadiidi, warka aad noo warramaysid iyo sheekada aad noo sheegaysidna waan rumaynaynaa. Wa haa'ulaa'i banu abiik, kuwani waa adeerada mujtamicuun, xaggan isku yimaadeen odayaashii adeerada waa kuwan gebigood, anna waxaan ahay mid iyaka ka mida ayaan ahay, laakiin waxaad ogaataa inaan waxaad dadka aad ugu yeedhaysid anigu aan ugu horayn, famdi limaa umirta, waxaa lagu amray ku dhaqaa, fa wallaahi baan ku dhaartee laa azaal ka tegi maayo inaan dadka kaa celiyo oon kaa manciyo oon ku ag joogo, laakiin waxaad ogaataa diinta aad wadid iyo diinta aan aabbahay ka soo gaadhay, waxaan naftu ay yara jeceshahay diintii aabbahay aan ka soo gaadhay inaad si yara hayso, ee ahaa cabdilmualib, ma jecli inaan diintii cabdilmualib aan ka tago ee ogow. Abulahab baa meesha soo booday, markaasaa waxa uu yidhi haadihi wallaahi sawa, cawradiiba haddoo may dhacdayba